waxa maalmihii u dambeeyay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka taagnayd arin la yaab loo ku saabsanayd in gudoomiyihii gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali uu goof gaara ku aflagaaday diinteena suubana Islaamka. Arintan dinacayga lagu haysto gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa waxay si weyn u soo shaabaxday markii qudbadii Jimcaha uu Sheikh Xasan Deheye oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Awdal oo si weyn u carabaabay in gudoomiyihii gobolka Awdal uu diinta wacayay, isla markaana sheekhu waxa uu sheegay inay waajib tahay in la dilo sida shareecada Islaamku ay qabto. Ninka gobolkan haystaay inuu diin kacay oo Ilaahay cayay, anuu sadda isaga canaanan maayo. Kuwa soo magacaabay ee saa raalli ka ah inuu diin tacaayo, horta waa gaal ninkaasi, waynu ashahataa, dib u ashahataa, waa gaal. Xukunkiisuna waa in la dilo. Anaa diraya mali hadda, laakiin waa in la dilo. Balse eedahaasi oo dhan waxaa dhankiisa iska daadifeeyey gudoomiyaha gobolka Awdal oo dhankiisa isaguna shalay tolo warbaahinta magaalada Boorama la hadlay. Waxaan idiin sheegay marka ugu horeysa, horta qof Islaam ah, laa ilaaha ila allah muxamedu rasuulullah ku ashahaatay oo islaamku ah. Intaas oo kaliya kumaysan eekan arrinta muranka dhalisay ee ku saabsanayd inuu diinta Islaamka u aflagaadeeyey gudoomiyihii gobolka Awdal Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aljawar Sheekh Beledka gobollada galbeedka Soomaaliland oo habeennimadii xalay tole ka hadlayay kulan weyn oo culimmada iyo bulshada magaalada Boorama ay isugu yimaadeen masjid jaamaca weyn ee ku yaala faras magaalaha magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi looga hadlayay arrinta muranka dhalisay ee ku saabsanayd in gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali uu goof gaar ah ku aflagaadayay diinteena suubana Islaamka. Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aljawar Sheekh Beledka gobollada galbeedka Soomaaliland ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland u soo jeediyey in bara saafka gobolka Awdal xasaanada laga qaado si uu yidhi maxkamad loo soo taago kadibna shareecada Islaamka la mariyo. Waa siduu hadalka u dhigay: haddaan culimmada naxraan anagu ka hortagnay inuu buuq noocaasi oo kale u dhaco oo shaqad caynkaas oo kale u dhaco, baan awgeed muxaadaradana u qabannay anan jecel lahay inay maxay hayday caawa halkaa ku dhammaata hadalaynte. Waxay noqotay qadiyadani qadiyad beri la odhan jiray caalam islaamiga haraysay oo nin la odhan jiray Salmaan Rushdi la odhan jiray oo ku dhawaaqay oo caalam islaamigu mar kaliya waa u wadayey. Horta qadiyadani Boorama saas oo kale ku noqotay. Aniga waxay igu horreysay habeenkii Khamiis soo gelisay, maalintii Khamiistii baa igu horreysay maqalkeeda ayaa igu horreysay. Ilaa Jimcihiina waxaanu lahayn masaajidada inta waaweyn waxaan lahayn warbal hal u kaaji oo waxba ka hadlayna joojiya. Laakiin in badan oo culimo oo ka hadlayna way jiraan oo wixii jiray uu dee waramay, wixii jiray sheegay. In badanna waxay yidhaahdeen bal aan hubin labaanu u badnayn annagu oo bal waxaan sheegay sidii aanu hubin. Arrintan dhacday oo la sheegayo in gudoomiyihii gobolku uu aflagaadeeyey diinta Islaamka oo diinta Islaamka uu caayay isagoo qof kaliya kulka aan ahayn qofka uu afku qabsanaye, intii jamciye qadiyada ula tagtay, intii uu ku yiri maxay hayday diintiina waxaa ku sameeya, waa la cadaynayaa inuu sidaa yiri. Dad badan baa cadaynayo meeshu xaflad ayay ahayd. Haddii xaflad ay ahayd uu shayga caynkaasi u dhacayna, weliba dhiirranida inamadii inan ka mid a ayuu jeelka ii geeyo, xabsiga ii geeyo oo la xiday, jeelka ii geeyo oo la xiday habeenkii halkaa dhaxanta ku bariyey, oo aroornimadii booliska ay yidhaahdeen warda maxaan inankan ku haynaa, isagaaba idinkani dacwoonaye oo cabanaye maxaynu ku haynaa, war inaga sii daay. Arrintaasina waxa weeye waa dhiirani wey, waa dhiirani, qofku u dhiiran yahay u dhiiran yahay. Anigu kulkaa u xambaarin maayo odhan maayo waxaas iyo waxaas iyo odhan maayo, kama qalay ee joogay ka markhaati ka cayeena may. Laakiin waxa arrintaas igu muuqataa oo u soo jeedinayaa madaxda qaranka ee ugu horeeya, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka awqaafta iyo diinta, odhan maayo anuu ninka hal eriyana odhan maayo, hal la bedelana odhan maayo, labada midna anuu odhan maayo. Laakiin maxaan leeyahay, wuxuu sharcigu yahay hal la mariyo, maxkamad hal la saaro, xasaanada intoo laga qaado in gobolkan dadka joogay kaali odhan maayaano kiis baan kugu qaadanaa odhan maaye, hasoo ogolaada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo maxaan ku yidhaa wasiirka awqaafta iyo diintu
arrinkaas soo faragelyaano magaaladana sidaa ku deganaato magaaladu dhalinyartu sidaa ku deganaato in wixii waajib ah sharci ah inay maxkamada dadka la geeyo la geeyo reer bani israa'il xadiiska saxiixa waa maqashay ilaa yahay reer bani israa'il waxa halaagay annahum kaanu idha saraqa fihim dha'if aqamu alayhi al-hadd wa idha saraqa fihim sharif taraku wa imran hussein aadan wararka muqbaaya telefishanka caalamiga star tv borama